السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين باخيارتها أنا جعلها وذا سيدة توسكا نقول السعودو وامتيا نوغا براتين وربحي نقشو غاري ديگانة دو سومالي دي عالمكا واركو حاوذي كي منا يا حرمتا ترفيشا كيستار وكل يهي قدا عاسمة دو سومالي لان يارقيسا واركان واحد لسو عسوين دونا هدير ربيد مو أنيقو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بدا عدوار كي قد داود دون تانا داود يالوحا كميدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waftigii hoggaaminayay ee martiqaadka ay ka heleen waddankaasi suutiga Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyay ku joogay waddankaasi ayaa dalka dib ugu soo laabtay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa waxay booqatay xarumaha ay wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga. Guddiga jagtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay ka warbixiyeen kulamo ay maalmihii ugu dambeeyay la qaadanayeen mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland. dawadayaal wararka caalamka naga soo gaadhayna waxa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Ruushka ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi xisbiga jamhuuriga ee dalkaasi Mareykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ugu baaqay inay faraha kala baxaan baadhitaanada wado waddankaasi Ruushka akhyaarta qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudanay hawada sida tooska nagala socdo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan Daawud yar u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.